degmada dalxiiseed daarabsiyo ee ka tirsan gobolka Giringabir ayaa si ballaadhan oo la isku raacsan yahay taageero loogu muujiyey musharaxa golaha wakiilada ee doorashooyinka soo socda ka dhici doona dalka Soomaaliland oo isla markaasina ka sharaxan gobolka Maroodi Jeec Muxiyadiin Cabdi Cali Barkhad oo lix sano ka hor shaaciyey inuu tartamayo kursigaasi golaha wakiilada. munaasibadda Muxiyadiin Cabdiraxmaan oo ah musharaxa golaha wakiilada loogu muujinayay waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Salaadiin, Uqaal, Waxqarad, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degma dalxiiseed daarabsiyo oo iyagu soo buux dhaafiyey howlka ay ka dhacasay munaasabadaasi lagu taageerayay musharaxa. halkaasna waxa uu horeyn ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi iyo dhallinyarada oo Sigmig iyo Muusaaleyn u taagatan yihiin, sheegay musharax Muxiyadiin Cabdi Cali Barkhad. oo aynu ku noqoto aynu markaasi ku taageerayno xildhibaankeena Muxiyadiin Cabdi Cali Barkhad aynu ku taageerayno marka xildhibaanka iyo hoobo aynu ku garab taagannahay haddaanu nahay dhalinyarada runtii waxaynu leenahay xildhibaanka da'da yar leh ayaynu soo wada saaraynaa waxaan leenahay odayaasha xildhibaanka in aynu garab taagno Muxiyadiin Cabdi Cali Barkhad ma siinaa aasaasayaashii gacanta weyn ka geystay maktabadda arabsiyo ortaya kubad ee qaatay dhiirigelinta kubadda cagta iyo isdhexgalka dhalinyarada degmada arabsiyo waxa uu qabtay uqeyb lixaadle ka qaatay diiwaangelintii codbixiyayaasha gawaarin sidaa keeyey isagaa qaaday kharashka jeebkiisa ka bixinayay waxyaalaha uu agistaagay waxaa ka mid a waxyaalaha mistrasa soshaalka la yidhaahda ee baahiyaha asaasiga sida garoonada dadaha uu qabtay doorka u qaadisan waa nu walaalkeen Muxiyadiin runtii waa xildhibaan mutacalin ah maleesi wax kusoo bartay aqooniyahan ah waa nin Muxiyadiin anigu Muxiyadiin qabiil ahaan kuma dooran laakiin waxaan ku doortay waxqabadkaa uu dee lixdaa sanaba inoo qabalayay shan quruxda badan leh ee aynu ku taageerayno aynu isbarbar taagayno musharaxeena golaha wakiilada Muxiyadiin Cabdi Cali Barkhad waxaan leeyahay ugu horeyn Muxiyadiin maaha maanta nin aynu baranayno aynu ka dharagsannahay isagoon baarlamaanna ku jirin deegaanna ku jirin NGO-na u shaqeyn hay-adna u shaqeyn siduu iskii ugu shaqeynayay waxa uu ahaa Muxiyadiin waa nin samafala ah waa nin iskii jecel waxqabadka iyo horumarka waa qof jecel inuu dhammaan dhalinyarada horumar gaadhsiiyo hawsha ay leedahay marka kaamil la galayo ay dhib badan tahay waxaan ogolahay dadka marka musharax la yidhaahdo waa dhib badan tahay ha loo duceeyo ha la garab galo oo ha la garab istaagno. intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay isla markaasina ka sheekeeyay waxyaabaha uu qaban doono iyo hamigiisa musharaxeed Muxiyadiin Cabdi Cali Barkhad. kolay anigu waa sheegan maraya oo waajib waxaan qabtay iyo waxaan qaban doono haddii ilaahay naftayda u simo lix sano ka hor ayaan ku dhawaaqay inaan u taaganahay musharaxa golaha wakiilada Soomaaliland. waxaa ii muuqatay baahi weyn oo degmadu ka muuqato ilaa iminka baahidina way taagan tahay way sii waliba badatay insha allah. waxaan ilaahay weydiisanayaa inaan baahiyaha ka jawaabi doono oo aan noqon doono hadduu ilaahay idhaaho qof degmadiisa matala degmadiisa ku soo celiya taana ilaahay ayaan weydiisanayaa oo badan baa dhici doona waqti fiican baynu haysanaa insha allah. waxaan ku dhiirigelinayaa kaararka warbixinta in la qaato sidaynu ugu helina degmada guulid
علي إبراهيم الكعسي سب تي في دقمة الحسيات دارب سيو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا تايو واتيلسوم